xanuun maleeyay ma sidii wax ku wadaan haday ku wadaan ay ka waan toogi waayaan ayagoo dekedda karcadii boosaasay inta xamaal u aaday la garbaashaayo hal walba shilalka isdhigtaan lagu gowracay awl baad middan muqdisho ka xamaalaan cabdullaahi yuusuf afuray waa ka xirneed 30 sano aqli xumadoodii uga xirneed hadda haday saan iyo khawaarijnimo iyo khawaarij laga daba qaxo iyo hoteello qarax la soo geliyo iyo ciyaal weerar haddu aqligoodu dhaafi waayo oo 2006 dekedii nin boosaaso ka yimid u furay inay ka xamaashaan ay iska soo xiraan nin dekad dhistay inay ka daba qaxaan oo lagu garbaashi doono aqligan jabneen caamada kasta la yiri shaari ilaagii de barnaamijka bejkana follow soo dhaw youtube ka channelka riirana subscribe hisaan dadka gartoodan siiya nimanka awyo dowlad ma rabaan mana yaqaaniin maamulna ma yaqaaniin weligood dowlad kasta haday hogaamiyaan 100 sano waxay meel ku dhiseen waxay xirig jireen arkimis musuqmaasuq iyo khawaarijnimo iyo wax isdaba marin iyo eedayn beena hadda maanta inana maalin hore khamiista maxkamad la keeno wax laga duuban la waayo ay maanta markii warkiigii dhageysteen wax isku soo dhoodhoobeen ay soo dhigeen waxa ugu daliil mid wax uu leeyahay oo aragteen oon idin daari karaa meelaha la geli waa u geli jiro oo khawaarijta ku laay jiray tuurutuuru iyo basra iyo ceel cali axmed iyo alkawsar iyo markii la geli waa u geli jiray midna wax uu leeyahay asaa khawaarijta oo xabada isku dhuftay ninkeenta quri xabad raacsada xabad isku dhufan kara maanta waxa waaye marka cadka ama ku cunay ama ku ciiday quuri waayto waxaa la leeyahay ninkaas waa ninka keliya oo bilad geesi intuu biixi soo qoray odaway lasoo marsiin la sii dowladda hadda jirto iyo dagaalkii la kale kuwana waxay leeyihi ninkaan waa argagixiso hebel iyo hebel uu dilay oo taleefona soo dirahan arag waa sababta marka dadkan khawaarijnimo iyo wax isku quuri waayto iyo hebel hebel nacayb labanin asalda lato isnacab hadday ku wadaan iyo maamul xumada inay dekada dad kale inta xamaal u aadaan lagu garbaashaayo horta waa wax cad waxaan rabaa ninka warkayga la yaabi doono markuu dhegaysto ama soo qayli doono waxaan rabaa inaan ogaado ummaddu ayadoo kugu faco kula xoola eg ood weliba tiraahdo waxay yidhaaheen degmada boondheer inta degana ree hebelka badanay yidhaahdeen ree hebelkaas ciidanka dowladda soomaaliyana ma tagaan taliyaha booliskuna kama howlgalo ka militarigu kama howlgalo madaxweynaha soomaaliya kama howlgalo nidaam u gooniya iyo dowladooda iyo booliskooda iyo militarigooda iyo maxkamad militariya mid racfaan iyo mid kastoo rayada haysta dekaday dhisteena haysta intaas adu waxaad usoo buwaysa siba lagu yiraahday hebel waa libaax ama waa laandheer laakiin khawaarij laga daba qaxo degaan la soo banneeyo nin kaloo walaalka oo faraqa lagu dhego mid kaloo in adeerka oo hoteel qarax looga dabageliyo wax oo nolol xayaatul kalibnimo ah oo tii qarnigan in lagu noolaado lagu talagalay ahayn ku nool yihin walaalayaal oo marka saas idinlaha wixiinaan idinku dhiirigeliya maanta degaana idiima xurayso idiimana qurxana anu jaalle hawiya waa ninka ka hadlaa reer gooni oo hawiya ka mida maa hawiya kurtigooda waa isku wada aqli kee xataa maalin inta dagaalamay meel xuraysta ka kala walaalkiisoo aqliga kala caanan nuugo waa dad meel kale u joogo digir iyo xamaali iyo suuq laga soo shaqeeya maskax kugu fafaniintay iyo macsare la shiiday iyo jawaan inta dusha la saarta lala gadoomay iyo xasan sheekha inkaarayona waxay yidhaheen turkigu wuxuu ka keenay weys jawaankii inta soo qaada dhulka dhiga waa iska xamaalo jira xilligii xamaaliga xataa lama joogo xilligii jaayalka waxa la xamaali jira hadda tiknolojiyad walax saas loorka u qaban oo dhulka dhigaha la keena waa la sahlaba 10 kiisho hal mar intuu isku qabto baawurka daabulkaa saar meesha aad u halaal u qaadayso dhididkaada urkiisa magaalada lala joogi waay laa aqligu inuu xamaali kaa galo ama sar qalaylo hoos ka wasaqaa dhistaa aqli maahan waxa la rabaa war degaan loo noqdo war muqdisho dadka ma wada qaato ayadiina waa la isku haysta ayadiya markuu roob da-aa musqulee soo buraaqda degaanadii kale iyo degmooyinkii kaleo doorashadii gola deegaanka iyo laga soo geli lahaayo loo noqola xildhibaanka aan ka raadsanayno nalaga soo dooran lahay awde muqdisho waa hooyadii federaalka iyo mataqaanay hadduu ebedinkeeda lahay caasimadii soomaaliyeed nimay waanu maalin walba dantiinan idin sheegaa oo dan dad kale kama hadlo xataa maanta kuwiina baraha bulshada ka qayliyo degaan yimaadiin male meelahaasay aadaan kadibna waad caysiin markay meelo dad nabadaysta ee sawiriyo u aadaan inay video kasoo duubaan anugu waxaan leeyahay marka war horta bal waxaan shaydaano misigada qamira wado baktiga oo madaxa raaman kaal oo caasi waalidiinada wax dhalay la aqoono khawaarij lalee ilmaada reyaal waan iska xurayno anugu waktigayga waxaan geliyaa nimankaan xumo suuqeed iyo dumarkii caruuraha qarxiyo aan ka faraxalano intaasnan dhihi karaa uma jiro nin walba qabiil caay iyo waxaana loo joogina waqti lagu dhuminu ku dhumiya nin walboo naga mid oo intaan waqti geliya la dagaalanka khawaarijta hadduu geli lahaa
maanta horta degan qurux badan oo dadka kula jalanja garaynaa yeelalahay laakiin midaaba qawaarijtii xeelku ree hebel u qabaa ugu xoog badan inuu qawaarij iska xoreeyo ree hebel bal waa reer meel degan oday ugaas loo la yaqaanay ninkaan timaanka raamankaalood xaafadaadi uga soo carartay galcadi mise waay budbudhiicaan dheer aad uga soo carartay yaa yaqaana wax dhale intuusan ka yimid degaanka u maroo oo dadka u maroo oo xoolihii asaa qoonsaday oo dumarkii ku darsadaa tiri oo iskuul lama geyn karo oo ceel lama geyn karo oo dhiib joojin lama geyn karo oo cerbad lama geyn karo oo dad looguma soo marti karo oo hoolka shirarka male oo guriga martida male sidaasuu degaankii ka dhigay qaab darro iyo waxaanan hoo joogin iyo waxaanan isqabana nimay oo inaan mar walba iskugu nimaadaa ma wanaagsano farqahayaan laisku dhigin faraqa horta halaiskaga fuqo xasad ma liibaanaa layiriya nin walba horta libinta u dhow horeha loo qataan qutiyo kuwa kalena ha laga soo saaro qawawaa iska afayeenno dad kale afayeenno u yihin kuwa khawaarijta afayeenno u yihin ka dabaqaha ka bixiyaan maaga xaafadooda asay raaceen ayagaa raacay ka marriibi karo magaaladii markaan tagay qof ma joogo guryibaa iska xiran yihiin suuqu xoolo waa xiran yahay ceelkii wax usoo arooraa ma laha war dadkii aw dadkii khawaarija raaceenaa lagu leh haddana qofkaasoo kaa faan badan oo kaa been badan war xataa faanka waxaa la jiraan kisto dad annagii reer galmudugaa maanta u roono magaalo kasoo dhexhadalna wax kasoo duubna qabno kuwa kale oo shaarka nala hogan ama qoondada nagala mida oo wax isla qaadano waxba ma haystaan waana naga war badin waana naga faan badin waana naga cay badin annagu faankii waxaan ku darnaa haddaan maanta halkan soo duubno oon maxaa soo duubno oon muqokuri soo duubno oon teedaan soo duubno oon tarda soo duubno oon jalalaqsa soo duubno oon buuliburti soo duubno oon beledweyn soo duubno oon gurucaali dhuusamareebi cadaadi iyo gaalkacyo qayb ka mid a soo duubno ninkan kaloo naga warka badanno intaas nuskeed ma hayo booca xataa ma haysto jici boo xataa ma haysto waa raacay dhegtaa la qabsaday sidii laxdi macaacaa laga siiyey waa la dhegaystay kadib hadhow 30 sano kadib waxaa ilmihiisa ku caynaynaa ama ilmo uga u yahay aabbahaadii ridaayo inta la dhegaysta xabadda laiskaga dhigi jiray usheeg kaftan ka xir ilmada reyaalo khawaarija laga soo faraxasho mucaawiye ninka la yiraahdo ee maxkamadda la keenay annagu waxaan ognahay annagoo dagaalka khawaarijta ugu horeyno una necab adduunka waxaa la sheegay khawaarij inuuna ninkaasu khawaarij ahayna isqabteen nin beer la yaro la yiraahdo oo ka masayrsanaa ninkaas hadda dadka u hadlayna waxay sheegeen meelaha la geli waayey ninkii la geli jiray inuu yahay oo tusaale loo soo qaatay toritoru iyo basro laba mara iyo ceel cali axmed iyo daaru nimco iyo budbud iyo kalcad inuu wacdaro ka dhigay bilad geesina lagu siiyey biixina uu siiyey iyo odowaay beer yaro weligiis fagaaro laguma arag waxaan rabaa markii xasan tuur dhintay ninkaana beenta loo soo xiray kadib adigu danam maaragta adigii daawanaya danam iyo meelay degan tahay maaragta awal cehna waa mari jireen dhulna waa mari jireen meelona kama xirmi jirin ilaa shaw iyo fiidiw iyo jimbili iyo meel kasta inta kasoo hadlaan ay ilaa xaran dheere tigi jireenaysa warar kusoo geli jiraan dhulkoo xiran bal hadda danam in meel lagu sheegaan rabnaa danam meelay degan tahay iyo meelay soo jiirtay iyo meelay khawaarij ku kufsatay in naloo sheegaan rabnaa nimayoo dadka wax qabtana waa hor taagantihiin oo waa ka masayrsantihiin adunkuna haddii laydiin dhiibo wax ma qabataan waxaanu ab iyo isiray rabtaa qofku wuxuuna awoogiis ahayn ma noqdo dadkan waxa waaye dad wixii loo dhiibo meel geeyo muuqdo oo beled inta qabsada kasoo dhexhadlaya laakiin adunku waxaa rabtiin in xamar inta la wada yimaado khawaarijta lacagsakaa loo tuuro war bishii 200 qaataa midaan ku siinahay taaban la yihahdo waxaasuna nolosha bilwaadankaba nolol xayaatulkalab qofka bilwaadankaa waxaa la rabaa inuu xayaato ragannimo karti uu ku noolaado oo xor yahay oo shaksiyan lafiisa xor u yahay oo wax walba uu u madax bannaan yahay laakiin ilmadee reyaalo maanta mushaakiga haddaan qayb ka dhiibo oo idhaahdo warheedha murtinimadaad sheegteen anahay intaas qaata iga leexda waxaasu xornimo maahan xaafadiidiina aanan tigi karin baraakadiidana $5 laga qaado dadka khawaarij meel saarana aad tiraahdeen waa khawaarijood iskaga markhaati cadaan been kadibna markhaati kale la keena meesha la geli waay ninka geli waay inuu asiga geli jira inuu asiga yahay anu waxaan dhihi lahaa in kusoo kooban war nin walbuu degmadaad xurayso oo tuuladaad kasoo muuqo saanu dowlad ma dhow ninkii xamaaliga ahayna haddii oo hadda xamaalinimadiisii khawaarijnimo ku daray waxay iila muuqataa dekad ma jeerteen asoo ka xamaaliya oo la garbaashaayo in fiidiw laga soo duubi doono fiidiwgan anugu maantay duubayo 17 bisha 3 2024 waxaa laga yaabaa ilmo dambe iyo xilliyad dambe iyo sanado badan kadib ina dib loo daawado waxaan maanta sheegaayo
ايدو كو حمر كتغي ما جيرتين وخا مالي دونتي ما جيرتين غرباشا ان فيديو كان لا داري دون 20 سنه 30 سنه 40 سنه كده وحن شاغن وبي كما ربعه دتك ساسانتو يا حب دغنادو ماركان فيري وبي ايمو قتا وخا حيق دون